بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعند ما أنبا خيار تاوذ نقل حديداي هل كانوا ستار تي بي حارون تدحى تي بي وكل يهي مقالة هر قيسة إداو ديال وحان سو قارني أمين تيان هاو دي دي سو مرين شرني وروحي نقل سو قاري دلك قدهي سي دافا عالم كنتي سكلبا وحان ايدي ورمي دون تها دي الله هاو دلو قلادو آني قو نشاد فرحان عليا قدبا دور كيقات كم مغلي دون تانو وحاكم دا wasiirka cadaaladda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay xaaladda jeelasha dalka iyo xariga wariye Cabdi Malik Muuse Xuldoon. Maxkamadda ciidamada Soomaaliya oo xukun ku riday 7 eedaysano oo la xiriirinayo qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishana waxaa ku soo badanaya muranka xagga dhulka. Saladinta gobolka Saaxil ayaa gogol nabadeed u fidiyay Allaha u naxariistay odayaalka soo jeeda taliyihi qaybta booliska ee gobolka Saaxil 7 qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho dhammaan baaqyarta awooda nagala xidhiidhay intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door garoona qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaynaan u gelin aynu ku nasanno qadarade gabarshada